nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. rajulun ama qawman wahum lahu kaarihun buu nabigu yidhi. nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa waa khatar. dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynaya dee salaad qura hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin ummadda dhan iska afduubtayna malaha ma dhaamayo. laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. walidalik a'imada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican inuu quluubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya, oo masaajidka inaan lagu haysanin uun maxaa qorsakaara ma tiraahdaa maxaa tiraahdaa inaanu iska afduubanine inay muslimku wada socdaan, qulubtu inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. sidaa ogeed buu nebigu yidhi wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun, gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysayayana wax laga aqbali maayo. idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raali geliso. wamra'atan casad zawjaha xataa tarjicna xadiis kala sheegayay. ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo iska laalaada. xadiidkii muxuu sheegayay qof kasta oo ilaahay rumeeya, qof kastaoo laa yushriku billahi shay-an, marka acmaasha ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale in ilaahay dembigoo dhaafo xadiidkii sheegayay saxiixaynka ku yaallay. laba mooyaane buu nebigu yidhi. labadaasi waa kuwee? laba ishaysta iyaga waxaa la idhaha andira haadayni xataa yastalixa, labadaa iyaga dib iga dhiga baa ilahay yidhahda intay ka heshiinayaan. idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno o iska laalaadno cibaadada inaga xumaanaysa. haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda allahi ay maqbuul noqoto waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa. qofka mu'minka ahi nebiyullaahi ibraahim muxuu ku ducaysanayey? aakhiro wuxuu weydiisanayey qalbigiisa in alla ka dhiga maxay? qalbi caafimaad qaba.